بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتا قيمها يقايها له solarportal.com أكسو دوادا لايف كان ماركتي أن سوهر مريي و information أما معلومات مرور بقى أنجع الله إن الله قيب سدو أصحابتا يدمان داتك سوماري دا waxa gacan naga siiyay inaan akhbaartan in soo gudbino shirkadda weyn ee Travel Express oo telefoonkooda meesha ku qoran yahay oo wadanka Soomaaliya iyo wadanka Ingiriiska iyo wadamo badan shaqooyin oo dhanka maaragtay xajka iyo cimrada iyo tikidiyada iyo waa shirkad aad u weyn marka iyaga ayaa gacan naga siiyay in macluumaadkan aan u soo gudbino xalay oo ahayd talaado ayaan maaragtay ogaaday arintan cusub ee soo baxday waxana filayaa dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo dibadda ka yimaada ama Soomaali gudaha ka soo baxa in wadanka walaalaha aan nahay deriska aan nahay ay galaan transit ay ku maraan marka isbeddel ayaa dhacay oo runtii waqtigu uu bilowday cid ogmalay laakiin waxaa lagu dhawaaqay 1 December wixii ka bilowday isla xalay waxaan ogaaday shakhsi aan saaxiib nahay oo wariye oo caan la yaqaano in madaarka magaalada London ee Heathrow isagoo Djibouti u socda la yiri ma duuli kartid baa la yiri waa visa runtii markaas ayaan maqlay saakana Travel Express oo telefoonkooda meesha ku qoran yahay ayaa ii soo gudbisay macluumaadkan isla markaana haddii aad sii raacdaan wallkayga xayeysiinta meeshaan ku sameeyey waxaan soo diray link ah foomka visaha lagu dalban karo marka qaabka ay waraaqda u soo direen ayaan halkan maaragtay idinku soo gudbinayaa formkaasna live-ka markuu dhamaado insha Allah halkan idin soo dhigay marka waa muhiim in si fiican aan wada dhageysano marka waa maasiin Travel Express telefoonkoodana dad u baahantiin meesha ay ku qoran yihiin adaa tiraahdeed Cabdinaasir baan kaa soo helnay wixii discount ah insha Allah ku sameynayaan marka shirkadaha diyaaradaha ee u duula iyo safaaradaha waraaqdan ayaa loo soo qoray waan idin akhrinayaa marka si fiican u dhageysta وراخ وحي كبلا وحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحد من مامولك شقالها أجنسيك شركتها ديارتها لأغيسينيا إن إسبدل قابك فيزاها وكويمت ودنك جبوتي وحالو دري طبعا قف كستو صومالي أهم جبوتيان أهم ودنك ودو في اللوما دري كرو سفارتها وحالو دري إيو شركتها سيدا كوعد warqadan aan tarjunnay ee ka soo baxday waaxda socdaalka Djibouti waaxda socdaalka Djibouti ayaa waraaq soo qortay waxa wax isbeddel lagu sameeyay qaabkii hore ee dalgalka waa visaha af Soomaali dalgal ayaa lagu leeyahay visaha lagu gali jiray wadanka Djibouti laga bilaabay yiraahdeen 1 December cidii joogta meel leh safaarad ama qunsuliyad Djibouti waxay visaha ka qaadan doontaa safaaraddaas marka waxaan doonayaa in qof walba si fiican u fahmo si su'aalaha aysan u imaanin inta badan isma fahanno qofkii Soomaaliya baasaboor nooc uu doono ha wato baasaboor Soomaali ha wato baasaboor Mareykan ha wato Ingiriis ha wato Chinese any possible su'aal kale kuma jirto waa in uu ka soo qaataa viisa safaaradda wadanka tusaale ahaan hadaan ka soo qaado safaarad Djiboutiyan ah kuma taalo magaalada London marka qofka baasaboorka Ingiriiska haysta ama wadamada kale ee magaalada London ku sugan oo u socda Djibouti muxuu sameynayaa wuxuu tagayaa safaaradda Faransiiska oo mas'uul ka ah uu tagayaa marka haddii wadanka aad joogtid Mareykanka ama wadamada kale ay safaarad ku taalo Djiboutiyan ah laazim waa inaad tagtaa tikid ma goosan kartid ma gali kartid Djibouti transit kuma mari kartid saa xal idin sheegay marka taas waa muhiim waa baasaboor walba waxaa jira marka foomka waxaan dhigay xayeysiinta aan kaga hadlayay inaan 130 soo galay waan soo hormaray 10 daqiiqo laakiin mar labaad ayaa foomka meesha laga soo download gareyn karo qaabka loo isticmaalo waa idin sheegayaa waxaana naga caawisay Travel Express oo nambarkooda meesha ku qoran yahay waxaa kaloo la yiri ay ku soo dareen safaaradda wadankaas waa inaad tagtaa marka waxay kala ku soo dareen haddii wadanka aad ku sugan tahay sida Sweden ama Norway ama Finland wadamada kale ay safaarad joogin waxaad soo buuxinaysaa form isla markaana soo diraysaa email marka soo dirtid muddo 8 saacadood ama 72 saacadood gudahooda
ayaa lagugu soo jawaabayaa haddii laga reebo baasaboorada diblomaatiga, serviska ciidanka Faransiiska, iyo xaasaskooda iyo baasaboorka Soomaaliga ah. Marka kaas ayaan ma aragtay hadda idin micnaynayo sheekadan meeshay ka timid. Mar labaad, marka ma doonayo dadka yay confusion ku noqonayaan ama madaxweynaysu ku dhaceen marka lagu yiraahdo Soomaali, marka lagu yiraahdo waxaan ku hadlaynaa jinsiyad ayaa laga hadlayaa, baasaboorka markaas aad wadatid. Anigoo Soomaali ah, baasaboor Talyaani wata, waxaan ahay marka qof baasaboor Talyaani wata, marka Soomaalinimada shaqo kuma leh. Marka marabada ayaan ku celinayaa, laga bilaabo 1 December, cidii joogta meel leh safaarad ama qunsuliyad Jabuutiyaana waxay viisaha ka qaadan doontaa safaaraddaas. Hadduu joogo ciddii aan joogin waddan laga heli karo, waxay soo buuxsan doonaan foomka ku lifaaqan halkan. Marka foomkana aniga horaan usoo diray, wuxuu hoos yaalaa videogan kan ka horeeyey oo xayeysiinta aan ku sameeyey ayuu yaalaa meeshaan soo dhigay foomkan ku lifaaqan, uuna ku lifaaqan yahay. Waxaana looga soo jawaabi doonaa 8 saacadood qof walba ayaa laga hadlaya, ama ugu badnaan 72 saacadood. Marka 8 saac waan garanay iyo 72 saac inta u dhexeysa ayaa loo soo jawaabi doonaa. Marka waa muhiim, marka laga reebo tan say usoo turjumeen xoogaa specific mahan macda, aniga xataa xoogaa ma fahmin, laakiin ila fahma hadda. Marka laga reebo ay yiraahdeen dadka wata baasaboorada diblomaatiga, serviska ciidanka Faransiiska ee jooga, iyo xaasaskooda, iyo waxa kale soo raaciyay baasaboorka Soomaaliga ah, marka laga reebo waxay ka wadaan, runtii uma soo sheegin si xaqiiqa, uma soo sheegin oo cad. Marka ma waxay ka wadaan 72 saacadood iyo 8 saacadood haddii laga reebo, ama ma oran Soomaaliga iyo Faransiiska looma baahna, ma soo qorin. Marka taasna waxaan ku laabanayaa aan telefoon u diraya safaaradda ay ku leeyihiin magaalada London, oo ma suu sheego tahay safaaradda Faransiiska saan horey kuu sheegay. Waxaa kaloo jira waddamo heshiis gooni ah la galay dowladda Jabuuti, kuwaas iyana ma qusayn doonto, kuwaas lama soo sheegin, laakiin kaasna haddii la helo meesha laga soo gudbinayaa. Waxaan dib idinka soo siin doonaa adreeska lagu soo hagaajiyo, taasna dib kale keentay. Laga bilaabdo 1 January waxaa bilaaban doonta online visa, marka haddana way bedeleen, waxay yiraahdeen online visa ayaa bilaaban doonta laga bilaabdo 1 January, oo iminka 3 isbuuc ka dhiman tahay. Diyaaradaha sharcigan oofin waayo waxaa lagu xukumayaa bay yiraahdeen 1 million oo lacagta Jabuutiga, wixii isbedelay soo kordha waa loo soo diraya. Marka waraaqdan waxaa ii soo diray Travel Express, oo telefoonkooda meesha ku qoran yahay, waan tarjunnay, isla markaana waxaan usoo gudbiyey. Dad badan ayaa ila soo xiriiray xalay markaan soo geliyey, dad badan oo tikidkii sii goostay oo sii diyaariyey wax walba sameeyey. Marka waan kala saaraynaa dadka baasaboorada ajaaniibta haysta, foomka buuxi, foomka dir, waxaan isku dayaa meesha loo diro inaan idin soo diro. Weli meesha socodeen, lakiin waan idin soo dirayaa. Waxaad u dirtaan emailka kadib 72 saacadood ilaa 8 saacadood inta u dhexeysa waa idin soo jawaabaya. Haddii kale oo aad isiraahdid airborka tag, waa lagu soo celinayaa airborka waddanka. Haddii aad tagtid Stockholm, Oslo, London, xalay inaan saaxiibnahay oo wariye weyn oo caan ah ayaa airborka Heathrow laga soo celiyey isagoo baasaboor Ingiriis wata. Waxaa la yiri sorry, sharci ayaa kasoo baxay, ma tegi kartaa iyo lili Jabuuti, waa in aad tagtaa safaaradda oo aad kasoo qaadataa visa ayna kasoo qaadataa. Marka qofkii saaka safaaradda u dheelmaday runtii. Marka iska ilaaliya, lacag idinka lumin, waqti idinka lumin, laakiin arintan qoraal iyadoo ah ama video ah ayaan idin soo xaqiijinaya. Fadlan su-aale intaysan imaanin, waxaan ka codsanayaa inaad sii qaybisaan si asxaabta kale ay u arkaan, waayo xilli runtii waxaa lagu jira aad u adag. Iskuulladii Yurub iyo North America waa la xirayaa mar dhow, asbuucan soo socday, asbuucyada ku xiga waa la xirayaa. Dad badan ayaa waxaan hubaa u dhashay geeska Afrika, in diyaaradaha Faransiiska ama diyaaradaha kale ee taga waddanka Jabuuti ay sii raacayaan oo tikidkii hore u goosteen. Marka haddii adiga iyo qoyskaaga oo isdiyaariyey oo madaarkii tagay lagaa soo celiyay, runtii waxay noqonaysaa arrin cawaaq xumaa. Marka saa awgeed
waxaad samaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii safaarad waddankaa joogtaan ay ku taalo waa inaad tagtaan. Ha isku hallayn inaad laydinka yeeli maayo aniga isha saaray oo xalay ma aragtin inaan saaxiibnahay laga soo celiyey madaarka magaalada London ee Heathrow laga soo celiyey. Marka mar labaad ayaan ku soo celinayaa intaanan ka bixin, macluumaadkana kalena waa idiin soo dirayaa insha allah. Laga bilaabo 1 December, ciddii joogta meel leh safaarad ama qunsuliyad Jabuuti ah waxay viisaha ka qaadan doontaa safaaraddaas. Marka safaarad waa inaad tagtaa. London oo kale waxay ku taalaa safaaradda Faransiiska ku taallaa. Ciddii aan joogin waddan laga heli karo waxay soo buuxin doontaa foomka ku lifaaqan. Foomkana aniga ayaa idiin soo diray, waana idiin soo diray. Foomka wuxuu hoos yaallaa meesha lagu xayeysiiyey ee hoos ayuu yaallaa. Marka foomka marka la diro ayay yidhaahdeen 72 saacadood ilaa iyo 8 saacadood ayaa lagu soo jawaabaya oo waxa lagu leeyahay viisahaagii waa okay, email ayaa lagu soo diraya, waad bixi kartaa marka. Laakiin haddaad istiraahdid boorsadaada qaado madaarka tag magaalada joogtid ku shaqayn mayso. Iyo waxay yidhaahdeen haddii laga reebo ayay yidhaahdeen baasaboorada diblomaatiga, serviceka ciidamada Faransiiska iyo xaasaskooda iyo baasaboorka Soomaaliga ah. Marka taas haddii laga reebo ma viisa uma baahan, may ka wadaan, ma waxay ka wadaan macada. Laakiin ani kulleysaan u fikray waxay la eg tahay viisa uma baahan inay leeyihiin, ayay la eg tahay, laakiin ma xaqiijin karo. Waxaa kaloo jira waddamo heshiisa ay la galeen ma aysan soo sheegin. Wixii kaloo kasoo kordha meeshaas insha allah waa idin la soo maarata, waa idin soo gudbinayaa. Diyaaradahan waxaa la yidhi 1 milyan oo lacagta Jabuutiga ayaa laidinku ganaaxaya haddii aad soo qaataan. Marka waqtiga iska luminina, lacagta iska luminina. Wixii macluumaad ana fadlan hoos comment ku soo qora jawaabta iyo emailka loo dirayo iyo linkigana meeshaan soo gelinayaa. Waxaana gacan naga siisaa idinku sheegay Travel Express oo ah shirkad aada u weyn oo ku taalla waddanka Soomaaliya iyo waddamo badan. Xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada London. Telefoonkooda meesha ayuu ku qoran yahay. Intaasna waxay ahayd dhanka iyo arrimaha bulshada iyo la qaybsiga waxyaalaha cusub ee soo baxay. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin aniga iyo Travel Express. Intaan hawada kulmi doono waxaan idin tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.